السلام عليكم دمام مشاهدين الصوماليين كل رقم مقرر من يابلسي نواحي جيدة مقعيبه السراج أحمد وكشغي يارمها بالشدة سيدا أن لوضا سعنا مدوينك قدن بي وحا صوح مانا يأمنق مقرر من يابلس إساقو مانا بمانك أي قدن بيسا كسي دريا xaaladan amni darro ay jirto si looga hortago waxa loo baahan yahay muwaadin walba inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga wixii uu arko ama uu ka shakiyo hadii ay jiraan wax uu arkay ama uu ka shakisan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula xiriiraan hay'adaha amniga sida aan la socono dhammaantiin waxa yaraaday isku socodka magaalooyinka Minneapolis iyo nawaaxigeeda muddooyinkii ugu dambeeyay goobaha dhaca iyo dilka laga geysto waxay u badan yihiin goobaha ganacsiyadu ay ku yaalaan ama moolalka dadku ay u adeeg ka tagaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa kale oon la soconnaa in booliis aad iyo aad u fara badan magaalada Minneapolis ay shaqada ka fadhiisteen sababo jiray markaa iyadaa awgeed. bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee nawaaxigeeda waxa aan la socodsiinayaa in ay aad iyo aad u taxadaraan iskuna ilaaliyaan marka ay tagayaan goobaha ganacsiyada moolalka iyo mar walba ay gurigooda ka soo baxayaanba xaaladda amni oo jira awgeed waad mahadsantihiin.